bismillaahi iraxmaan iraxiim assalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa kow iyo tobanka bisha octobar sanadka laba kunabaabaawaana maalin talaado ah daawadayaal barnaamijkeenan qodobada aynu dirada ku saari doono waxaa kamida dhawaqa seyriga digniinaha oo qabsaday guud ahaan magaalooyinka ukrein gantaalo horleh oo ruushka oo ku wajahan magaalooyin badan oo wadankaasi ah kala cararka jira iyo cabsida xilligan soo baxaysa reer galbeedka oo bohol dheer usii qodaya yukraine awoodaha ruuska ee dib usoo noqonaya barnaamijka ayaynu kufalanqeyn doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada daawada fadland haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka subscribeinosar furogabareelka si aad unoqoto daawadaheenna ugu horeeya mahadsanid barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa waxaa maanta mar kale laga dhawaajiyey seeriga guud ahaan waddanka ukraine maalin kadib markii ruushka uu duqeeyay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimadda kief iyadoo washington iyo yu caasimadaha yurubna ay wacad ku mareen inay ballaarin doonaan taageerada ay siinayaan kiefe moscow waxay uga digtay reer galbeedka in ay kordhiyaan faragelinta dagaalka gelinkii hore ee maanta oo talaado ah adeega gurmadka deg dega ah ee ukraine ayaa ka dhawaajiyay seeriga guud ahaan waddanka taasoo muujinaysa suurtagalnimada in dalkaasi uu soo gaaro qulqulka cusub ee gantaalada ruushka waxaana guddoomiyaha gobolka zobrashai ee ukrain uu ku dhawaaqay in xaafadaha bartamaha magaalada lagu garaacay duqeyn cusub oo ay geysteen ciidamada ruushka dhinaca kale maamulka deegaanka lohansiga ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada yukrein ay duqeeyeen magaalooyinka staknof iyo sidoo kale robishani gantaalada maraykanka ee himaris halka madaxda doneski ee taageersan ruushkana ay ka hadleen dilka haweeney iyo dhaawaca sagaal iyo toban qof oo rayd a oo ka dhashay duqeyntii ukrain dhanka maamulka khirsoon ee taabacsan ruushka waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen iskudaygii ay ciidamada yukrain ku doonayeen in ay gudaha u galaan difaacyada ayna halkaasi ka garaacaan buuntada antonofiska isniintii ciidamada ruushka ayaa markii ugu horeysay muddo afar bilood ah duqeeya caasimada yukrain ee kiif iyo magaalooyin kale oo ukrain a sidoo kale waaxda gurmadka deg dega ah ee ukrein ayaa kusoo bandhigtay facebookka in tirada dhimashada duqeymaha ruushku ay gaartay sagaal iyo toban dhimasho ah iyo sidoo kale boqol iyo shan dhaawac ah sidoo kalena booliiska ayaa sheegay in ciidamada ruushku ay rideen afar iyo sideetan gantaal difaaca yukrainna ay soo qabteen saddex iyo afartan ka mid a waa sidaa hadalka u dhigeene booliiska ukreine ayaa tilmaamay in toddobaatan xarumood ay waxyeelo soo gaartay oo ay ku jiraan sagaal iyo labaatan tashiilaad kaabayaasha muhiimka ah iyo shan iyo soddon dhismayaal la degan yahay wasaaradda difaaca ee ukrain ayaa wacad ku martay inay ka aargudan doonto duqeynta ruushka uu ka fuliyey gudaha waddanka ukrain waxayna sheegtay in cadowga loo ciqaabi doono xanuunka iyo dhimashada duqeymahasi ay geysteen wasiirka difaaca ee ukrain olexi resnikof ayaa sheegay in jawaabta ugu wanaagsan ee waxa uu ugu yeeray argagixisada gantaalada ruushka ay tahay in yukrein la siiyo qalabka lidka diyaaradaha iyo gantaalada waxa uu ku daray kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka in ilaalinta hawada yukrein ay tahay in la ilaalinayo dadka reer yukrein iyo sidoo kale magaalooyinka ukrein iyo guud ahaan mustaqbalka yurub geesta kale wakaalada wararka spunting ee dalka ruushka oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee ruushka zergia reebkof ayaa maanta oo salaase ah sheegay in dagaal toos ah uula galo maraykanka iyo ururka nato aanay dani ugu jirin moskow laakiin ruushku ayaa ka jawaabi doona faragelinta sii kordhaysa ee reer galbeedka ee dhanka colaadda waxaan ka digeynaa oo aan rajeynaynaa in, si e in, in ay garwaaqsadaan si khatarta ka imaanaysa sii xumaanshaha aan la xakameen ee washington iyo caasimadaha kale ee reer galbeedka rayabkof ayaa hadalkiisa intaasi ku daray waxa uu ku micneeyey in maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay sii horinayaan hadallada nukliyerka ah ee kasoo horjeeda dhacdooyinka hadda ka socda yukrein waxayna isku dayayaan inay u muuqdaan in ruushka uu isku diyaarinayo in uu weeraro isagoo adeegsanaya hubka wax gumaada isagoo ku nuxnuxsaday in ruushku aanu samaynin sidoo kalena qof kasta aanu ugu hanjabin isticmaalka nuuklierka falcelinta maraykanka iyo yurub ee weraradii maalintii shalayto ahaa ruushku qaaday ayaa iyaguna sii socda iyadoo saraakiisha maraykanka iyo yurub ay muujinayaan siday uga naxeen madaxda yurubna waxa ay ballan qaadeen inay taageero militari siin doonaan kieve wasaaradda difaaca jarmalka waxa ay ballan qaaday in nidaamka difaaca hawada ee horumarsan ku gaarsiin doonta ukrein maalmo gudahooda madaxweynaha maraykanka joy baden oo la hadlay dhiggiisa yukrein ayaa sidoo kale cambaareeyay weeraradii ruushka ee lagu bartilmaameysaday magaalooyinka ukrein oo ay ku jirto kiefe wuxuuna baden ballan qaaday baaqa ah inuu sii wadi doono taageerada lagama maarmaanka u ah yukrain si uu isu difaaco oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada sare madaxtooyada faransiiska ayaa sidoo kale xaqiijisay in fiidnimadii isniinta la qabtay kulanka golaha difaaca oo uu hogaaminayay madaxweyne emmanuel macron muddo saacad iyo bara iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo ciidamada macron ayaa la sheegay in uu qaatay tallaabooyin cusub oo lagu taageerayoy yukrein militari ahaan iyo sidoo kale daboolidda baahiyaha dadkeeda intii kulankaasi uu socday geesta kale madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa sheegay in gantaalada lagu weeraray kiif ay jawaab u yihiin duqayntii buddada crimia bilowgii kulan uu la qaatay xubnaha golaha ammaanka qaranka ruushka ayuu wacad ku maray inay jawaab adag ka bixin doonaan weerar kasta oo lagu bartilmaameedsado dhulka ruushka isagoo carabka ku adkeeyay inaysan suurtagal ahayn in laga tago wax uu ku tilmaamay dembiyada maamulka kiev geysta kale madaxweynaha beloruusiya alesander lukashenko ayaa xaqiijiyay inay ku heshiiyeen iyaga iyo ruushka in ciidamo isku dhafa la geeyay xadka yukrein waxa uu ku sababeeyey tallaabadaasi isagoo sheegay in dowladiisu ay heshay iyada oo loo marayo wadooyin aan rasmi ahayn digniino ku saabsan weeraro kusoo wajahan belaruus oo ka imaanaya dhanka yukrein dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee faransiiska ayaa ku hanjabtay maanta belaruus inay la kulmi doonto cunaqabateyn dheeraad ah haddii ay kordhiso ka qaybgalka colaada yukrein ruushka ayaa markan u muuqda inuu xoojinayo weerarada ka dhanka ah yukrein mar haddii yukreiniyiintu ay bilaabeen inay weeraro ku qaadaan gudaha dhulka ruushka sidoo kalena ay bartilmaamaydsadaan kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaas taasina waxa ay keentay in ruushka uu ka bixiyoy jawaabo cadcad hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka ruuska valadimir putin ee ku saabsan in uu jawaab adag ka bixin doono weerar walba oo lagu soo qaaday dhulkiisa waxay ka dhigan tahay in yukrein xitaa haddii ay sii wado weerarada ay ku hayso afarta gobol ee dhowaan lagu daray dhulka ruushka inay la kulmi doonaan duqeymmo culus kana daran kuwii shalayto ka dhacay magaalooyin badan oo ay ugu horeyso caasimada wadanka ukrein ee kiev sidoo kale madaxweynaha waddanka ruushka ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo soo xirida xadka uu la leeyahay waddanka ukrein waa xadka cusube maadaama afar gobol uu ku darsaday iyo sidoo kale in goboladaasi laga difaaco bannaanka kale ee gobollada taasoo suuragalaa in ruushka uu qaado weeraro cusub sidoo kale gantaaladan iyo duqeymaha ruushka uu fuliyey maalintii shalay ilaa iyo haddana laga baqanayo kuwa kale inay dhacaan magaalooyinka qaarna maantaba la duqeeyey waxa ay muujisay in ruushka awooddiisii la sheegaya inay daciiftay aanay waxba ka jirin islamarkaana uu damacsan yahay uun qorshooyinka waaweyn kuwa hadda soconaya ruushka ayaa maalin qora gilgilay guud ahaan dunida kadib markii gantaalo badan uu ku shubay magaalooyinka waddanka ukrein xitaa qaarkood ay ka hortegi waayeen nidaamyada difaaca ee maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ay geeyeen magaalada caasimadda ee kiev taasi waxaay ka dhigan tahay in ruushka xilli kastaa uu burburin karo guud ahaan waddanka yukrain hase ahaatee u wato qorshooyin cusub oo uu ku doonayo in uu ku fuliyo gudaha wadankaasi inkastoo reer galbeedka isku dayayaan inay hubgaarsiiyaan yukrein haddana hubkaasi difaacu ma noqon karo ciidamada waddankaasi daawada aragtidadafadlan qeybtoseomntig noogu reeb mahadsanid muuqaalkan noo sheergareysi dad badan u gaarobarnaamijkeeaqynoctvaammdkmabayalaamu calaykum